كدب مركي إذا مدى الدولاد الصومالي يكوى دادك الديغانكو أي هرمر بلارن كاسمايان دقالك كردنكا الشباب أين لوريغين مقالوين بدن أو مددر أي كتلينيين أيا هادا وحا صو شعب حي قرشا أي دجيين مسؤولين كترسن دولاد الصومالية إيا قار كمده بيلاها دقاق المدوغ أو سبب أوه هرمرك يقولها دقالك لقاقاري كلان هرانتي بيشان كردعي دقمدى بجالة أي قبل كمدوغ waxa heshiis isgaashan bursi ah ku kala saxiixday beelaha deg konfurta mudug ee kala ah sacad surre iyo saleeban waxayna isku afgarteen in si wada jir ah dagaalka ay u galaan meelna ay uga soo wada jeestaan kooxda al shabaab qorshahan oo hormuud ay markaas ka ahaayeen wasiirro iyo xilbanaan heer federaal ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka iyo siyaasiinta ayaa u muuqda inuu guuleystay waxaan al shabaab looga saaray magaalooyinka Bacadweyne, Amara, Sirgo, Qaycad, Qodqod, Xilibi iyo deegaanka kale oo kooxdu muddo dheer ay soo maamuleysay. Wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaala oo ka mid ah mas'uuliyiinta sameeyay isbahaysigan ayaa shalay mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Amara ee gobolka Mudug waxa uu sheegay in isbahaysigii saddexda beelood ka koobnaa haatan ay ku soo biireen laba beelood oo kala ah Saruur iyo Ceer oo iyagu dega qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Wasiir Al-Cadaala waxa uu sheegay in isbahaysigan uu yahay mid guuleystay isla markaana la sii ballaarin doono oo beelaha kalena ay ku soo biiri doonaan marka deegaanadooda la gaaro. Arrinta isbahaysiga oo laga hadlay waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa dadka gobolkan deganaa oo deegaankan deganaa oo khawaarijtu ay muddo badan ka shaqeynaysay inay isdilaan oo acdaada kale ay muddo badan ka shaqeynayaan inay isdilaan maanta inay isku bahaysanayaan inay dalkooda xoreystaan inaysan taasi war iyo tala ku ekeen intay fariisteen oo go'aan gaareen inay dalkoodii xoreysteen oo ficil ay sameeyeen in ay maanta sii ballaaratay oo walaalahan Saruur ay ku soo biireen walaalahan Ceer ay ku soo biirayaan deegaanada kale ee dhulkan ku xeeran ee dadka Ilaahay ka dagaalamayaan aan isgaari doono gacanteenu isgaari doonto waxaan doonaynaa waa taqaanaan dadka idin dulleeyay oo idin ahaanaystay wiilashiina ma aha idinku ma dirsan idinku ma dooran tala kuma lihidiin idin ma ixtiraamaan waxba kama goysaan marka waxaan rabnaa dagaalka dhalanteedka in laga daayo dhalanteed uma baahna run ayuu u baahan yahay runtuna waxay tahay Amara degan tahay adaa isdifaacayo qofku difaacaysaa ma jirto Bacadweyne degan tahay khawaarijta waa laga qaaday adaa la rabaa inay isdifaacdo Xilibiya degan tahay adaa la rabaa inay isdifaacdo qof kasta Soomaaliyeedna waa inuu sidaas ugu tashado wixii dawladdu ay kugu qaban karto taa kulaha lagu samayn karo waa kaas laakiin haddaad rabto maalinta dawladdu ku timaado inta qoriga dhigato oo xareysato inaad tiraahdo dawladdu maal maal difaac maxaa la iga noqonaa taasi ma shaqeynayso qorshahan waxa uu u muuqdaa kii ugu saxnaa ee lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab waxaana uu sahli karaa in si fudud gacanta Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay dalka xilligan kaga sugan yihiin. Xeel dheerayaasha ayaa aaminsan haddii ay dowladda Soomaaliya qorshahan sida saxda uga faa'iideysato inuu noqon karo mid looga adkaada Al-Shabaab maadaama ciidamada beeluhu ay yihiin kuwa si fiican deegaanka u kala yaqaana meel kastana ka saari kara Al-Shabaab. Beelaha Sacad, Saleeban iyo Surre oo sidoo kale hadda ay ku biireen Ceer iyo Saruur ciidamada dowladduna ay wehlinayaan ayaa hadda ku sii siqaya deegaanka Caad oo masaafo yar u jira degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaana haddii gacanta Al-Shabaab laga saaro deegaanka Caad si toos ah isugu xirmaya degmada Xarardheere iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Qofka adiga ku dulleysanahay ee diintaadii dhibka ku ah ee dadnimadaadii dhibka ku ah ee adigu ay ahayd inay saba ku qabsan markii hore aad iska difaacdo waa isognahay haddii lagu soo gurmaday oo lagu yimid oo lagaa difaacay oo lagaa jabiyey cidda aad mas-uuliyadda ku hadlaynayso oo aad leedahay waa iga noqotay iyo waa ila joogta horta yay tah meeshaas waxaa ka muuqata weli waxaan nahay dad naftooda duulaan lagu yahay oo aaminsan inay dad kaleeto in dad kale duulaan lagu yahay qof kale waa la iga noqday soo adiga naftaada maaha wax duulaanka lagu yaho la difaacay soo adiga deegaankaaga maaha soo adiga dadkaaga maaha marka waxaan rabaa wixii aan run ahayn beena u dambayso dadka Soomaaliyeed cadowga khawaarijta qofka ka soo horjeedaahay
وما بنانا إنه يراده ولا يكن نقد وإنه أسوي الدفاع وإنه ديجان كيس الدفاع ده سلاس مركان لا يعطيك الصومالية قوة قعمها كحيران وأن قرية هاي سنو مجيران لا بقى بيلا درتو قرية سكويس ولقين ما مخشين قرية يكود قال ما هو أي ولقين ما مخشين لا بقى بيلا قرمة أبا هنن قبيل قبيل كلا لقى كعيو أو لا هدي قبيل كي كلا يكن نقد وقبيل هي بلا يقب سنة ولقين ما مخشين محاولشان تقال ما يميا واحد قارة وتو ديارة قارة وتو دت قارة ونوزو الدولية مركا لوا قبيل قبيلكم ما قبسن كرو لكن شباب واكو قبسن كران عيال يريرو تبان وقوارجو واكو قبسن كران واكو دولين كران معناه ده وحواي ديارة هانشها تقال كقوارج تولي وحبا كدمان مرحلة دي عن قوارج اسكعلي لهم ولي وحبا كدمان مركا وعن ربادات كرر عمارة أنمان تكور جوغنا وضياش هال كان يفرديا وأم هاد علينا عيد إيدين ما كانوا أتسكوا الله ينسان بجرت سبب تنساس دين لي وحيتا مقالة أنا دقنتين قريات هاي ستان حولات هاي ستين ونوشي هذين نمنكو إذن مقونية أنا تسئو مشغوشين ما أنت ولا إذن كدول قاد بريح لكو إذن كو إذن سارية قف كستاء الصومالية ودقان كيس اللوح رينا أنت سان ليا نمن كان عدو واي دوخ ماها دوخ هذا لا ذا يدي ما واحد رتقولي قا إن مقالة أنا تنجي كورك سنادان أو بيبي الكورك سنادان أو شن أورو دقناتو goormayse suurtagal ah degmo kasta iyo magaalo kasta oo Soomaaliya kamida in shan urur military lagu wareejiyo waqti intee leega ku suurtagalaysa war waxaasi run ma ahane runta aanu soo degno dawladda Soomaaliyeed madaxweynaheedi halkaas oo laba bilood u fadhiya inuu khawaarijta la dagaalamo state kana joogtaan madaxweynihiisa halkaas lagu weeraray waxa u dhiman oo aad ka sugeysiin dawladdu keenileed maxay tahay waxa u dhiman ciidanka qaranka Soomaaliyeed hortiinay ku dhimanaya marka cida aad sugeysid oo isku dhigaalinayso yeyta hadii ay naftoodii madaxdu furinta keeneen oo dagaalka ay ku jiraan qoryaha sitaan waxa aad sugeysaa maxay tahay maanta lagu soo gurmaday berri mid kale oo walaalka ah oo gurmad u baahan loo gudbaa hees diyaar taasna waxaan rabaa inaan intaas aan ku soo koobo